waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulayaasha iyo madaxda Macadka Heritage oo igu soo casuumay inaan kala soo qayb galo madashan aragti wadaaga. Macadka Heritage wuxuu tan iyo markii la aasaasay noqday maskax kaydsan oo ay ummadda Soomaaliyeed yeelatay, wuxuuna qayb muhiim ah ka qaatay kobcinta, tiraynta iyo tayeynta cilmi-baarisyada laga sameeyo arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in mahad gaar ah aan kulligeen maanta u celinno aqoonyahanadii fikirtay, waqtigana gelisay aas-aaska iyo taabagelinta Macadka Heritage oo aan kulligeen ka faa'iidaysanayno, oo aan ka xusi karo Cabdiraxmaan Yuusuf Caynta iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashim. Howlwadeennada Macadka Heritage waxay mawduuca dooda ee madashan jaangooyeen iyaga oo aaminsanaa in halkan laysugu imaanayo iyadoo dalka doorasho uu u dareeray ama dhexda looga jiro. Nasiib darro, taas ma aanay dhicin, waxaana murugsan xal u helidda arrinta doorashada iyada oo aan weli meel laysla dhigin maaraynta ka gudbista xilligan kala guurka ee xasaasiga ah. Waxaana waajib biyo kama dhibcaan ah in xal wadar ogol ah, layslana ogol yahay, loo helo arrinta doorashada dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa laga yaabaa inaan la falgalno caqabado ka waaweyn, kana saameyn badnaan doona kuwa aan halkan isugu nimid inaan xalkooda maanta ku gorfayno. Intaa kadib, maanta iyo mawduuca madasha ay noogu yeereen walaaleen Heritage oo ah sidee Soomaaliya looga saari karaa xaaladda cakiran ee iska socota, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, iyo yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Fahamkayga mawduucan ayaa ah sideebaa dalka looga saari karaa isgoyskan murugsan. Dalku waxa uu taagan yahay isgoys masiiri ah oo isku xiraya tagtooyinkii tirada badnaa ee lasoo maray iyo timaadada sannadaha soo socda. Haddaba, sida aan u maamulno una qorshayno ka gudbista marxaladan masiiriga ah ayaa ka turjumi doonta masiirka dalkeenna iyo ka dhabaynta hamiga iyo yididiilada bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka gudbidda isgoyskan ayaa inagu ridaysa waddada dowladnimada ama dowladnimo hana qaada. Haddii laga gudbi waayo isgoyskan aan maanta isugu nimid inaan ka doodnana, waxaa laga yaabaa inaan 30 sano oo kale ku meeraysanno isgoyska aan hadda taaganna. Dowladnimada marka aan u soo laabanno, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga waa inuu dowladnimada ka dareemo naftiisa amni iyo cadaalad ahaan, jeebkiisa dhaqaale ahaan, noloshiisa caafimaad iyo waxbarasho ahaan, iyo hamigiisa mustaqbal ahaan. Si marka ay dowladdu u bixiso adeeg bulsho oo lagu gaaro dareenkaas, waa inay leedahay dhaqaale iyo miisaaniyad ku filan ay dadkeeda ugu adeegto. Inkastoo aan halkan ka doodayno masiirka mustaqbalka, waxaan rabaa inaan ka fiirino jaanib kale. Waxaan ognahay in miisaaniyadda dowladdeenna oo dhan marka la isku daro ay ka yartahay miisaaniyadda dalalka qaarkood ay ku bixiyaan hal dugsi sare ama hal isbitaal. Maanta, aniga oo ka duulaya khibraddayda ku salaysan dib u habaynta dhaqaalaha dalka
iyo geedi socodka deen cafiska waxaan idin la wadaagayaa doodayda ah inaan dhaqaalaha dalka laga samayn karin kobac lagu daweyn karo baahida bulshadeennu qabto haddii aan laga jawaabin su'aalaha mawduuca madasha maanta. Tusaale ahaan, soo buuxintii shuruudihii deyn cafinta dalka waxaa ka dhashay inaan lagu guulaysto oo aan la soo noqonno wada shaqayntii nagala dhexaysay hay-adaha lacagta adduunka, bangiga adduunka, bangiyada horumarinta, hay-adda caymiska maalgashiga dowliga ah ee miyiga, hay-adda maalgashiga caalamiga ee IFC, hay-adda horumarinta caalamiga ee AIDA. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, dib ula falgelidda hay-adaha dhaqaalaha adduunka ma inoo suurto gelinaysaa in dalku uu soo jiito malaayiin doollar oo maalgashi ah si dhaqaaluhu u kaco, u kobco, uguna kobco si mugle, maadaama aan soo buuxinay shuruudihii hay-adaha dhaqaalaha adduunka? Jawaabtu waa maya. Caqabadda inaga hortaagani waa maxay maadaama aan shuruudihii soo buuxinay? Jawaabtu waa in laga jawaabo su'aalaha mawduuca maanta, sababtoo ah waxaa jira shuruudo kale oo ay khasab tahay in laga jawaabo oo laga rabo inay Soomaaliya ka jawaabto si dhaqaalaha dalka in la kobciyo loo xalliyo. Waa maxay shuruudahaas? Su'aasha koowaad oo la rabo in laga jawaabo waa kow, dalka ma ka jirtaa xasilooni siyaasadeed oo sifo sharci ah oo aan dhiig ku daadan oo la odorasi karo 10-naanka sano ee soo socda si loo maalgashado balaayiin doollar? Labo, dalka ma ka jirtaa xasilooni amni iyo degenaansho bulsho si loogula soo dhiiran karo maalgashi muuqda? Saddex, dalka ma ka jiraa garsoor la aamini karo oo loo dacwoon karo haddii ay caqabado ku yimaadaan maalgashatada imaanaysa dalka? Iyo afar, dalka ma ka jiraan hay-ado maaliyadeed iyo bangiyo si mug leh ula falgeli kara hay-adaha caalamka? Su'aalahan jawaabtooda ayaa marka waxay ku jiraan xal u helidda mawduuca madasha maanta. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo taabagelinta dowladnimadii guud ay isugu yimaadeen hal isgoys oo ay khasab tahay in laga gudbo. Haddaba, waa maxay howlaha inoo harsan si aan uga gudubno isgoyskan? Waa maxay howlaha ka dhiman mawduuca madasha maanta? Arrimaha dhammaystirka dastuurka. Aan isla fahamno, kadib ansixintii dastuurka ku meelgaarka ah, Soomaaliya waxay si dastuuri ah uga guurtay nidaam dowlad dhexe, waxayna u guurtay nidaam federaal oo ah awoodaha adeegyada dowladda lagu daadejinayo iyadoo markaa aanay jirin hay-ado dowladeed oo xoog leh oo shaqaynaya, horena aan loo dejin dastuur federaal ku salaysan dhammaystiran oo afti dadweyne loo qaaday. Sidoo kale ma dhammaystirnayn shuruucdii, habraacyadii iyo siyaasaddii geediga qaran ee cusub lagu hagi lahaa. Taa waxaa ka dhashay marka inay weli noo taagan yihiin arrimo waaweyn oo wadaxaajood siyaasadeed u baahan si loo dhammaystiro dowladnimada Soomaaliya ee lagu kala aragti duwan yahay. Arrimaha waaweyn ee wadaxaajoodka u baahan si loo dhammaystiro dastuurka weli waa lagu kala aragti duwan yahay. Mar walbana dib ayaa loo riixayay
waxayna kaliftay inaan taagnaano isgoyska aan taagannahay muddo ka badan 10 sano. Waa maxay qodobada haray marka ee dastuurka ay tahay in laga heshiiyo? Waa qodobkiisa 9aad ee ah maqaamka magaalada madaxda qaranka in laga heshiiyo. Waa qodobkiisa 44aad oo ah in laga heshiiyo khayraadka dabiiciga ah dalka. Waa qodobkiisa 47aad oo ah in laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada dalka oo laysla ogol yahay. Waa qodobkiisa 48aad oo ah qaab dhismeedka dowladda. Waa qodobkiisa 49aad oo ah tirada iyo xuduudaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waa qodobkiisa 51aad oo ah xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo qodobka 54aad oo ah kala qaybinta awoodaha dowladda, 105aad awoodda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka, 122aad oo ah hanaanka federaaleynta maaliyadda oo aan waxba maaliyad laga kobcin karin haddii aan waxaas laga heshiin. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan haddana fahmno inay khasab tahay in si qoto dheer dastuurka eegis loogu sameeyo awoodaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha fulinta iyo kuwa sharci dejinta si ay u dhaliso xasilooni siyaasadeed oo dalku u baahan yahay. Intaas oo qodob ayaa inoo hartay in laga shaqeeyo. Ma aqoon la'aan baa nahaysa? Maya. Ma xirfadlayaashaa nagu yar? Maya. Maxaa loo xallin waayey? Waxay u baahan tahay xal siyaasadeed oo heshiis lagu yahay keliya. Hawsha labaad ay walaalaheen noo dhigeen halkan waa yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Si loo horumariyo hanaanka federaal ee la isla qaatay, maadaama uu yahay nidaam dowladeed oo waddanka ku cusub, balse looga dhaqmo 28 waddan oo ay ku nool yihiin in ka badan 400% dadyowga ku nool dunida ku nool, maadaama dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen nidaam federaal ah, waa in la dhammaystiro qodobada soo socda si loo dardargeliyo federaalaynta dalka. Waa maxay qodobadaasi? 1. Xoojinta dowlad goboleedyada oo saldhig u ah federaalaynta dalka. 2. Horumarinta hay-adaha federaalka ee u qaybsan horumarinta arrimaha federaalka. 3. Dhammaystirka shuruucda, nidaamyada, hagayaasha iyo siyaasadaha dhexdhexaadka u ah dhismaha hanaan dowladeed oo federaal ah oo la meel marin karo, kuwaas oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor inta aan dalku si rasmi ah ugu gudbin nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka aan ka hadlaynana waa inuu sidoo kale xalliyaa 3 arrimood oo kala ah: 1. Isu soo dhoweynta shacabka iyo xukuumadda. 2. Ilaalinta midnimada Soomaaliya. 3. Xulasho hanaan dowladeed oo xasiloon lana jaan qaadi karta duruufaha ku xeeran dalka Soomaaliya. Sidaasi la mid ah, hiigsiga federaaleynta Soomaaliya waa inuu ku salaysnaadaa: 1. Dhisidda bulsho siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo midaysan. 2. Xaqiijinta iyo xoojinta dowlad wanaag iyo nidaam dimuqraadiyadeed. Iyo 3. Xaqiijinta nabad waarta. Shaqooyinkaas aan soo sheegay waxaa looga gudbi karaa keliya iskaashi iyo wada shaqayn 4 sano oo soo socda. Qodobka 3aad oo nala weydiiyey waxa uu ahaa doorasho qof iyo cod ah, in la helo Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah oo nabdoon, hiigsanaysa barwaaqo. Waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka oo hoosta ka xariiqaya in geedi socodka dib u hanashada dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta ay udub dhexaad u yihiin dhismaha dowlad ku timaada rabitaanka shacabka, sida uu tilmaamayo qodobka 1aad ee dastuurka.
si Soomaaliya ugu gudubto nidaam beeleed awood qaybsiga 4.5 loona meel mariyo hannaan dowladeed oo casri iyo dimuqraadi ah. Waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la dhammaystiro shuruucda dimuqraadiyeynta iyo hay-adaha muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka. Maxaa kuwaana ka mid ah? Kow, waa in la helaa sharci doorashooyin oo la isla ogol yahay. Labo, sharci xisbiyeed oo la isla ogol yahay iyagoo intuba ku xusan dastuurka. Saddex, sharciga jinsiyadda. Afar, sharciga diiwaangelinta dadweynaha. Shan, in la xoojiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Iyo lix, dhisidda hay-adaha kale ee muhiimka u ah doorashooyinka sida guddiga xuquuqlisaanka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo la isku waafaqsan yahay, golaha adeega garsoorka oo la isku waafaqsan yahay, lagana hormariyey in marka hore laga heshiiyey nidaamka cadaaladeed uu dalku qaadanayo iyo maxkamadda dastuuriga dalka.